السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكان SWTV Somali ودن TV ام صوت TV او على بقبرتان برنامجشدا فلانقينتا ارمها بلشدا هنغطى ارمها سياسات يارمها بلشدا يارمها سياسات alaaba waxaan ku soo qaadana barnaamijka aan sidana ama mowduuca aan sidana bulshada Soomaaliyeed waxa ku muhiim inaan kala hadalno ama aan deel saarno aw waxaan soo qaadanayna wadartan mudane musharax Cabdi Khayre ex wasaaraha hore ee dalka qodobadu ka hadlay oo kaga hadlay xilligu isacsilay qodobadu ka hadlay ayaa ilaa hadda saameynteeda shacabka Soomaan qalbiyada ka guuxaysa adiga kala taasi kala u yiraado ma taagan tahay sida ciwaanka arkiisaanba ciwaankiina sada in kaga muuqataba ma arataan wixii uu shalay ka digay Cabdi Khayr uu ka digay maanta ma haynaa su-aalahaasoo dhanba waxaan rajeynayaa inaan insha allah aan qaada dhigi doono balse taariikhdu waxbay xustaa taariikhdu waxbay sheegtaa mid kalaasa jirta ummad kasta oo soo baxa haliyeygaasoo ay taariikhdu aysan wuxuu qabtay ama waxa uu sameeyey ay mar walba ay go'otay tiraahdo wallaahi waa taariikh iblaay taariikh buu ka tegay ummad walbana way leedahay taariikhdun waa buugs qora oo aad adigu aadan waxba ka bedeli karin waxna aadan ku kordhin karin taariikhdu waxaad samaysan karta maa khudbadan waa khudbada oo ka digayay digistaanka uu digayay caawa maxay nooga halaabeen iyo waxas ka hadlay meel diirtu waxaan saarina dib u dhaca aan ku dhacnay intee le'eg ayaan sixi doonaa muddo intee le'eg bay qaadan doontaa xaggeesa looga bixi doona isgoyska hadda aan taaganahay xaggeen ku bixinaa isgoyska hadda uu asiga ka digayay Cabdi Khayr in adeerayaalo gacali adiga oon waxaa laga yaabaa inaad asiga hata taageero aad u hayno taageersanina laga yaaba adiga daawanaya inaad taageersantaan iska suurgalo laakiin waxaa la taageeraa mabaadiida qofta runta iyo waxa jiraa la taageeraa lama taageero qof haddaa taageeris waxaa lagu taageeraa war muxuu sheegay aragtidiisu sidee tahay fikirkiisu sidoo yahay waxqabadkiisu sidoo yahay inteebuu qodan yahay inteebuu waxa u qabtase maxay yihiin waxyaabaha qofta laga fiirsha waxyaabahas waxqabadkiisa lagu qiimeya laakiin laguma qiimeeyo shaqsiyadii meesha kasoo jeeda sidii laguma qiimeya laakiin waxaa lagu qiimeeya war qofkani maxaa uu dalku qabtay kartidiisu maxay tahay maxaase ka baranay maxaase maxaa ka dhaqanaa taasaa laga fiiriyaa haddaba caawa waxaan fiirinaynaa khudbadan saameyn weyna dadka soomaalida ku leedahay waa shan daqiiqo oo ka hadlaysa shan qodob ka hadlaysa oo midba midka kale ka daran yahay laakiin waxaa muhiim inaan saarinaa waxay tahay saddex qodob oo saddexda qodob ugu muhiimsana shan ka mida waxay ka mid tahay mid waa salaan midana waa mahadcelin ereyada soomaaligaana shanta erey oo la adeegsado luqadda la adeegsado ama saddexda jumladood sida amar umbaa ka maqan laakiin shanta kale waa inta kale waa dhammaystiran tahay waa warbixin waa tala soo jeedin waa go-aan qaadasho iyo in waxaas laga fikiray ku fiican tahay ama ilaaliy ku fiican dardaaran macnaa waxaan dhigi kara waa dardaaran waa tala soo jeedin waa warbixin iyo waa kadigis afartaas erey afartaas sentens ayuu isticmaalay kadigis waxaa la yidhahda shay laga digay warbixin waxaa la yidhahdaa shay aad qoxad qabatay oo la rabo inaad xusto oo tiraahdo waxaasi waxaa saas bay ahayn waxaasi soo qabta waxaas soo qabta waa warbixin waa kadigis iyo shay kadigis le haddaan saas la samey saasaa ka iman karto iyo go-aan qaadasho ah go-aan uu qoftani gaaro yidhaahdo waxaan go-aansaday inaan saas sameeyo marka saddexda aan qaadanaynaa waxay tahay saddexda ugu muhiimsan oo ah go-aan qaadashadii uu qaatay waxa uu ka digay iyo waxa uu qabtay labada kale waa ka tegaynaa waa shanta erey uu adeegsaday labada kaleo ah mahadcelin oo u mahadceliyay madaxweynaha waa midda koowaad oo ay ninka isqabteena mahadcelin ile fursaddaas madaxweynihii baa siiyey mahadcelin uu jeedinayo mas-uuliyiinta soomaalida waxaa la rabaa inay bartaan qof waa isqaban kartaa xil waa ku magacaabi karaa laakiin addoon uma noqonaysa marka uu mahadceliyey oo wuxuu ugu mahadceliyey shaqadii uu ugu imaday oo ugu mahadceliyey iyo salaan uu shacabka soomaaliyeed uu ka salaan marka shanta tuduco bini-aadan lixda erey ama lixda sentens macalin barki anu macalin soomaali aan ahay macalin habka soomaaliga aad u bartaana marka lixda tuduc oo soomaaliga loo adeegsado ama luqado dhan loo adeegsado shan ka mid ayuu isticmaalay midda uu ka tegaa waxay tahay amar marka lixdii erey lixduba marka shan ka mid shantaasu saddex ka mid aan qaadanayna saddexdaasu ah saddex meel mugla taabanayso haddaba waxaan aniga ujeeda anu khudbadan kasoo usoo qaato waxay tahay weli halkiibaan taaganahay oon ku dabranahay oo ka dardaarmaya meeshii baa annaga
هيركي جديد وكفرته وحكين كأنا حكين كأنا ومش كأدري حكين كأنا فكي بتاعنت هاي وكهل لي مركب عربة بل إنا عد ريال وحاجرته هدي أنا واحد لقى قد دين وتكون عضاي وش اللي يمس ما كدين تلقى قد دين اللي جروه هذا ورساس هيل إيه قبل ساس ورساس هيل أنت اللي جا قد دين هذا وحي السميسا حنون بدن لير حنون بدن أي لير لكن هدي أنا وين أو قد كات كل عض وقالا كل عضي إيه لو مقبس لكن دي عاد لو جرا ورنيه وكجو أرنتاس السمعيني سانو وارهكو جدي حبو ماشان كفر دورا ورجوجا إيه أنت عاد سكر كنت لقى له سمعيس عاد كل عضي وحرم بانتا مركب وحن إسلام أدري إسلام قيماننا إسلام دقيسيننا إسلام فيرننا إيه هل كان كأذ لين وكا أهل لين وحن كأذ لين وحتى هل كان كأذ لين بالهذا بالبدا أيام قيمات دورنا كدنا وحنا ردينا مش إنك أدلي أو وحنا إن شاء الله إن شاء الله مش إنك أدلي أبدون كسوة عير الله يا أبدون كسوة برمشة كجرا مركا وحنا مركا أنا هكي إنك أدلي هن عن فيرنا أوكي قبضة فيرنا وكان دارن درنا هذا لا راس تدل على فيرنا مركا إجلا مغلا إلى الإجست ما يا وهرين تي شعب كسومالية مال والبوي جوجان سدح لباتنكي فبروري لبادو كوني تضوي طبنكي أيال إي مقعابي حلك ريز الوزار النمدا قياستي كون إي لباب بقول إي أفرتن يتضوى مع المود أيا كسو وريكتي مددا سدح ده السنة إي بركة وعن قدل كصوماليات و أديقي إي دا عدنمو كرتي إي هفنان أنا قوة من سن إنا إهيد واجب دل كيغة إي داد كيغة كسارا مددا حكومتا يا أنيقوبا وحنكو قولي سني خولوا وين وحكم دها إن ندبها بين بلارن ودخل قالها كوسامينو إذا ما ذكرنكا ومنتسو جاري مال أي وديارسينهين إن لو ريجان أمريكا جودة دلك إن ندبها بين بلارن كوسامينو ندعم كمالية دلكنا ودنو دنو سو استكتي سو علني كل سوني دي وعالم كو نجو قبي كنا قبل هي هذه النقالة أو إنه سامح ذي إن لا ينجع فيه دين لقولها دل كأن مددر دل كاسي وح وكل عي سجد إيو يدو لجليه وقتي بدن الله عيسى أنت سكجوج جنة مركورسة ووربحين أنت صعيد وربحين تأهي وح وقبل حلق إلا مقعابي إلا حلق عس هوش وقبتي يوحي مردلك مرد الشيء هكاس واربعينتي واربعينتي أيوك هلا واربعينتي الزمركة أيوحو نتسي إنا معنى يسارو حاليا إنا أدو هذا الكودا في البنادنا حتى ما أنت أدقي سينيسي أد مهمتك قاعد سعسلاد لكن قد بدا واحي حمبار سنتهاي وليس أجيعي بي حمبار سنتهاي أدياد أجيب أدياد حجم أدو عرس يعني حكو ذا حجم عرس بي حمبار سنتهاي بركة واربعينتي وهذا الكلام كان معلي وحنقول أفك الغضو لح سنتينس أي كسمة سمنتا لح سنتينس شن كم أيو استعماله دقذها أنا ماشان وكيف استعمالنا وشن دقيقة غوي شن تي وادي سري شن سنتينس شن تاس سنتينس وآ الله بكم إذا وقت تغني لك سدك بدأ يوم قاضينا شن تاس تدع مركب ومعنا وين سميرزم مركب وربحين وتيكوا وآ وربحين شيء مركب كور ربحين سو وتدع أي استعمال شيء وتكور ربحين سو شيء كأتكال ليسو مركب وربحين أي أحد ونوع دي وحقبس في يصير عقبتي يوحي أوكي وحن لدى قالنا يمسو ما سوق وحن قد مني شروع دي أقبضنا حكومة دي قد بسو وحن كقولي سنني مشاركة شقالها بحنتي هذا إيو مشاركة أيضا كا وبالولبا لقصوا باللابو جنايو لابد يكون يتضبي طبعاً كي وقفوا لبقاتي وحن كقولي سنني دولوناك يأمانو waxaan ku guuleysanay annagoo dib u soo nooleynay sharafta umada Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo waxa laga marmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda aniga gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran
ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed. Waa halkii oo kaga wareega marka warbixintii waxaa ku socotay hal soo jeedin, wuxuu tala ku soo jeediyey ama abaabur buu ku bixiyey, ma tala ku soo jeediyey in halkaasi laga sii wad la wado nidaamkii doorasho uu dalku aado. Waa tala soo jeedintu asiga soo jeesay. Maxaa ka hor yimid marka asigaa noo sheegi doona? mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo foolle. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15 Agoosto si loo dhammaystiro geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas waan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo. Ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoray isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og in alla cise marka halkaas baddu markay marayso waxa uu adeegsaday tala soo jeedintii warbixintii kadibna wuxuu adeegsaday inuu tala soo jeedintii uu asiga tala soo jeediyey kadib marka go'aan qaadashadii waa taan saddexaad oon qaadanno go'aan qaadashadii marka maxay dhali doontaa aan daawan marka go'aan qaadashadii waa saddexdood uu adeegsaday warbixin tala soo jeedin iyo go'aan qaadasho waa saddex erey ee u dhisbaan aan ka qaadanay afka soomaaliguna ama afka duyada ku siidan waa lix ayaa loo adeegsadaa lixda kamid ayuu wuxuu adeegsaday shanta dadba saddex kamidan waxay tahay tala soo jeedin iyo dardaaran oo kula dadaama tala soo jeedin warbixin iyo tala soo jeedin iyo go'aan qaadasho go'aan qaadashadeenu ka dambeeyaan loo codayn anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka. Haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato baxno, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa iina ogolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum. Maasha Allah. Marka tan maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa halkii uu ka digay inaan geedihii ku furto. Macnaha anigu hadda gobadda inaan macnaheena uma soo qaadan hadda barnaamijka, laakiin waxaan kaga leenay wixii uu xasan calaqeere ka digayay ama uu nagu digay ama shacabka Soomaaliyeed ugu digay
أما ودي حكومة ده ما سيستم كبو قد دقي إن هالكي إكسوف إكفرت أو عنا هنا بين الوزراء إنسين أو عنا هنا إن دور الشدي من اللي قاعد يكرو استاكل إكويا مع عبد الله أو عنا هنا إن سياسيين تكل جورة كده أو عنا هنا إن في الذي هل جورة إذا لو دقي أنا للسلام من الإسلام اللي أو عنا هنا إن تركي ملو هذا الجلائي إن الجوكا الجهورين وكجرو إن عاو حان هنا لبدا حفيس إيك الجورين عاو حان هنا مال آدو أن الأقوين عاو حان هنا سيد دورشد نقود دونت إيماشي وحمر الدوران أن ورلوين إيحل دورشد العدود عاو حان هنا إن وحكستو إيه النقدين وحكست مال الجهور إيهسا عاو حان هنا إن الدويد إينا ليا بانتا عاو حان هنا إن دقالي بربور صعو وكسعو عاو حان هنا وح الله وحي وبابي إكر إيه بابار أوكي ديبودا عن تاسل إيك waxa su'aal soo wadiin la xitaa dib u dhacas aan u raay intee qaadan doonta ayda in laga la dhiso oo dib u dhacas ka soo noqon intee ba qaadan doonta intee ay qaadan doonta ay qaanu qaadan doonta in dib loo soo yagleelo kalsoonidii dhuntay in dib loo soo yagleelo qabyaaladii abuurantay in dib loo soo nooleeyo nabadii iyo wada joogi iyo wada hanaankii siyaasadeed ee dowladnimo محاس أسيج مركي تجتان كيسي وكذا الدارمة أنا أق أو أج نوح وكذا الدارمة حجريين محان قط كور عنه محان حد هو بنت الآن قلي محان حجين أنا قد تجد حجين ذلك أصعدا هدي أنا هر مش تاجنا وحجين كأنا عاو حتى جنتها عاو حجين كأنا ورعاو باش حجين كأنا حجل وفرا هاي سؤال ربات تان ربات تام سعيتها وطاس واحنا كهلم وهذه كي واي إن شاء الله كغب قلاش برامج كأي سؤال شين عاو تلا دي بدا عن تاس نودا عي انتي بك أنا انتي سنو قادم دون تا إن ويحي قلدمي دي بلصو يا لصو ويحي قلدمي دي بلصو أي أنا سؤال ماشي تهي ويحي قلدمي هدوا وحال نين ناي كسو دوا اس دبليو تي في سبالو دين تي في فلغيتان قدرنا سؤال شان رماس وعيتها وجدنا عن كل النبح أسوق هذا نوع تاي ومد كوبات وشري وحي لجح لي اللي روت عاو وضد عن قصع وضد هلا وجدت وقطر وحي قطر تاي نلشينا وحي قطر تاي أمنينا وحي قطر تاي تقالين في بان كل عنا وضد بان كل عنا وها مري وتصحر جيب نجيسي مش نجيسي وجدنا هل كي نجيسي نجردي وأرنا عاو ومش نزقس كتاعنا أو مش هكأذن أنا كريم كرامة أو هكى لقى هذه لها صومالي محمد أيها الكرامة